امتحانات الشهادي قاه السومالي لان ياساكا سي رسمي اللوغو فاليستي قودهان با قوبل كتوك دير إلا شن يطبان قوبودا يا سي رسمي اللوغو قلي يا امتحانات الشهادي قاه كواسي يوكوب يطبان كميدا ايهين قودهان مقالة برعو لباكون يشن بغلو عرض يو فسل كسيدي دادا يكون يشن بغلو عرض يو فسل كافراد يدوكسي قسرا ايا قودهان با امتحانات الشهادي قاه فاليستي قوبل كتوك دير وزير دولها وسارد وحبرشاد يتعلين تسري سومالي لان احمد نور فاهيه ايا قوبجو كاها امتحانات كان وحانا وكورميرا كالدوان كسوم رأي اسكولا ذا لغو قال ايا امتحانات كان ايا هبسمي وسعود كودا تشويغا ساكي دوكسيا دان ايا اها ميدة قان وحانا ارديدا وچي قودا لغا ديهان ايا اسكوسو ديارين امتحانات كان اه وزير دولاه وسارد وحبرشاد يتعلين تسري سومالي لان احمد نور فاهيه مامولكا قوبالكا توقلير كوا ديگما ذا برعو وسارد وحبرشاد يغار كمي ذا كورميرا ياش امتحانات كان ايا كاد لاي بيلوغ امتحانات كا وحانا ارديدا كلا دردار من هذا اللو وانا ايا وحشيقا وانا كوا نيقو كاد لايا ما انتا مالي وين ايدينكا ايا وسارد وحبرشاد وحيوتا اي مالي وين maanta waxa u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ah ee dalka 420,000 oo arday oo isugu jira 9,000 oo arday oo dugsi sare ah iyo 14,000 iyo 800 iyo dheeraad oo ah yana een muxuu aha standardeeda waa guul taas waxa ina tusaysa guulaha ay gaadhay Somaliland waxa la idin ka baahanyahay inay ilaalisaan sumcada gobolka Togdheer ina ilaalisan sumcada iskuulka Sheikh Bashir ina ilaalisan sumcadiina qof waliba sumcadi iyo karaam u leeyahay karaama leedihiin waxa la idin ka baahan yahay ina raacdan oo follow gareysaan waxa uu supervisorku waxa uu doonayo si fiican imtixaanka u gala crash ma jiro cidid hasal garaynayso idin maagaysa ma jirto marka Ilaahay horta waxaan ku mariyeynaa inay noqotaan kuwa ku guuleysta ee gobolka u soo jeeda sharafta ee ardayda marka la markaskooda la qaybiyo kuwa u horreeya inay noqotaan ee gobolada dalka marka la isu geeyo Soomaaliya inay noqotaan ee magaalada Burco ee waa qaab cusub oo dalka laga isticmaalo waxaan horta markii hore idin sheegayna in idinku degan oo aan is arbushin ada timaadaan goobta si degan imtixaanka u gashaan ana waxa ka baray Ilaahay dib u deeyo qof waraba waxa tamartaada iyo aqligaaga iyo aqoontaada waqtiga aad soo dhiganeysay aad baan doonayaa saaka inaad tijaabiso insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad ku guuleysato oo gobolka Togdheer ugu horeeyay imtixaanka inaad noqotaan kulli waa maantii la kala baxayay ninkii gidaarada joog jiray bleeska sirri jireenayo iyo ninkii maanta waxbarashadiisa ku foorareey oo akhriyay maanta kala hadhayay bisinka ku bilow ilaahay uu ku fududeynaya ee deganaantana ogow deganaantana ogow anagu macallimiintii iyo waalidkiini ayaanu nahay Cabsaaq Faarax Cabdullaahi TV ga qaranka Soomaaliland Burco.